Shirkada Gamuur Plastic Factory ayaa si weyn uga dhex muuqatay bandhigga carwada wax soo saarka warshadleyda dalka oo maanta si rasmi ah looga dhaafray Hotel Grand Hyatt ee galbeedka magaalada Hargeysa. Waana shirkada Gamuur ay goobta ku soo bandhigtay wax soo saarkeeda u gaarka ah ee kaliya ku tahay guud ahaan dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin samaynta laashashka lagu kalumaysto iyo taangiyada biyaha lagu shubto oo noocyo kala duwan isugu jira, iyo sidoo kale qalabka ay soo saarto shirkadu. Waxaana shirkada Gamuur ugu baaqday shacabka reer Soomaaliland inay u sameysay qiimo dhimis ballaaran muddada lixda cisha ay socoto bandhigga carwada wax soo saarka warshadleyda Soomaaliland. Trading company ama shirkada Gamuur Plastic Factory waxaan halkan ku soo bandhignay wax soo saarkii aan sameynaynay. Waxaad ku arki kartaan halkan dhammaan taangiyadii oo kala nooc ah, yar yar iyo weyn, oo ugu hooseeya 300 litir ilaa 200,000 oo litir ayaan ku soo bandhignay. Waxaad kaloo ku arki kartaa laashashkii waaweynaa, ku yaraa, kuwii dhexe, wixii oo dhammaad ku arki kartaan. Waxaad kaloo ku arki kartaan laashashkii mishiineskii loogu isticmaalayay oo fishing gearskii, dhammaan noocyadiisii oo dhan ayaan ku soo bandhignay. Waad arki kartaa shirkada Gamuur waxay ka ciyaartay kaalin aad u ballaaran wax soo saarka waddankeenna. Waxaa qayb mugle ka qaadanaya weliba siiba laashashka oo ah wax soo saarka halka mugta ugu weyn aynu leenahay waddankeenna, oo laga isticmaali karo kalluumaysiga. Kalluumaysiga ayaynu aada looga isticmaali karo fursadda qaaliga ah ayaan u soo bandhignay. Sanadka hore sadad la socotaan waxaan ku soo bandhignay qaybta Jabuuti. Waxyaalo badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay in laashashkii qaar cusub aan ku darnay. Waxaa kaloo iska bedelay production-kii aan soo saaraynay inaan waxyaalo badan oo kale ku soo darnay. Runtii waxaan ugu bashaaraynaynaa shacabka reer Soomaaliland inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah oo aan u sameynay 200%. Fursad qaaliga ay weeyaan. Nin walba waxa weeye waxaan siinaynaa 200% discount. Waxaan kaloo doonaynaa inaan farin ugu dirno jamhuuriyadda Soomaaliland madaxdeeda inaan u dirno, sababtoo ah waxa weeye waxaan waa maalgashi. Waxaad arkaysaan dhammaan waxa la aaminay waa waddankeenii. Waxaa soo dhan waxa weeye waa production-kii waddanka laga soo saaray. Marka waxaa loo baahan yahay investment-ka la sameeyey nin walba oo muwaadini oo ku dhiiraday inuu waddanka maalgashado. Waxaa loo baahan yahay inay dowladuna ilaaliso oo ay investment-kooga ay tixgeliso, sababtoo ah waxa weeye waa maalgashigoogii. Waxay awood u lahaayeen inay waddamo ka duwan oo ka horumarsan inay maalgashan kari lahaayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay maalgashadaan waddankooga Soomaaliland. Taasina waxay ku tusaysaa jacaylka loo qabo in waddankeenu horumaro. Marka waxa weeye in dowladdu kala xadeyn ay u sameyso warshadaha sida biyaha kale. Waxaad arkaysaa warshadihii biyaha oo ka batay 100 warshadood, marka kuwaas way istiilayaan oo dee waxa weeye dhaqaaluhu baa si burburaya. Marka waa in la qiyaasaa warshadaha markay ku filan yihiin waddankeenna inaan dhadhabar jabin, dhiirigelin loo sameeyo oo loo daayo suuqa intay la qabsanayaan. Annagu shirkada Gamuur waxaanu awood u leenahay inaanu u dhoofino dhammaan jaararka Afrika oo dhan. Awood baa u leedahay, sababtoo ah maalinta keliya ayaa waxay soo saari kartaa 500 oo taangi kale lagu iibsanaya. Marka haddii warshad kale la sameeyo, dee waxa weyn waa dhabar jabin wey, halkay ka soconaysaa. Marka waxa weeye waa in la dhiirigeliyaa wax soo saarka waddankeenna, mid kasta oo ay noqotoba, Gamuur ama ha noqoto ama ku kale ma noqoto, waa in dhiirigelin loo sameeyaa shirkadeena Soomaaliland. Cabdiraxmaan Carab, Dawd Horyaal TV, Hargeysa.